مناسبات بلارن او حماموس که ده سیوین لوسو قمن قبیه ایامان تا لگو قبطه هوتیل گرین پلاسا اگل بیت که عاصمه ده هرگیسا مناسبات دانی او لو قبطه دلین یرو اقویه هنی وحگیرد کسو چی ده مگاله ده بروعی حرون تا گوبل که توگره ره ایا وحی هلکاسی کسو پندگین تاگیره ده فعویل یا ماموس که حس بی حاکم که تلا ده دل که هایی کلمیه ای وقتیگن ای او هایان یگو سیوین او هم بلیه ای مدحوینه ها سومالی لان مدان موسا بیحی عبدی هگامین تا تلمان ای حلیگنی او هگه ها اوی های حس بی حاکم که تلا ده دل که هایی کلمیه وحانی تلمامین این کتلن یریا قوی هن اهان حلیگن ay xisbiga la garab taagan yihiin Hiil iyo Hoob waxaana dhalinyarada aqoonyahankan iyo waxgaradkan ay hoosta ka xariiqeen inaannu marnaba xisbigu tabi doonin mas'uuliyiinka howleela xisbiga balse kulmiyo uu weligii ahaanayo kulmiyo oon dhalinyaradan oo masraxa ka jeediyey hadallo kala duwan oo ay ku taageerayaan xisbiga ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sidoo tani inaan maxaa ku yiraahdaa cadeeyo mabda'a dhalinyarada iyo waxgaradka habar jecla kaga aadan xisbiga kulmiyeenaan oo ahayn mid dudmo ku baxaya manihin kuwa dudmo ku tagaya mananihin kuwa dudmo kaga maqan tabashooyinka jira iyo waxa la sheeganayo cidda sheeganaysa waxay u sheeganaysa annagoo kulmiyaa baanu sheeganaynaa qarin mayno ma lihin tabasho ma jirto tabashooyin way jiraan laakiin tabashadeeda waxaanu ku sheeganaynaa annagoo kulmiyaa sheegan ma inaan anagoo kulmiye dabada ka ama ka caroonayna waxaan xusayaa oo taabanaya kulmiye waa kulmiye waa mid qural laba maaha geela sadan sano qaalmeedan baa ku oqnaa waalaya qaalinkuna geela waa waala markuu qaalin ku qooqo maanta baarqaba ku qooqan baarqabo ayaa ku qooqan baarqabada geela ku baarqabadaasi baarqabadaasi in badan ma rajaynaynay waa la shaqaynaynaa wixii ka maqan iyagaa doonaya iyagaynu u daba fadhinaa innakuna xisbigu wuxuu ku qoran yahay dhiiggeenna ayuu ku qoran yahay meeshaad roobka ka dugsanaysay buu ahaa meeshaad qoraxda ka dugsanaysay buu ahaa waxa aad ka cabanayso iyo cidda aad ka cabanaysana meeshii aad kaga dhex hadli lahayd bay ahayd haddaynu dabadda istaagno dabadana dabadda ka hadhadalo waxay la tahay dee wax badan baynu soo joognay waxba ma tarto du soo dhaweyn karo isu urrin karo waxaan doonaynaa inaynu sidaa u fahanno inaynaan gaadhno shirka kulmiye innaga oo cududeenna iyo tamarteenna iyo awooddeennuba ay midaysan tahay waxaan doonaynaa inaynu mar kasta ku soconno fikrad u danaynaysa xisbiga u danaynaysa waddanka mar kasta waxaynu u baahannahay inaynu danta guud eegno dad badan baa jira oo weli wax sugayo oo xukuumadda waxba rajo badan baa laga sugayaa hees baa jirta geela loogu mahmaho marka la waraabinayo indhayelo lowkiisa oo mani in la nacay moodo ilmada sayd waa se loogyahay kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay muuse biixa cabdi waxaan leeyahay waxweye xisbigii waxqabaadka soomaalilan inuu jiro joogaan leeyahay waamahadsat xisbigii kulmiye ee aynu ahayn ee aynu aasaasnay aynu lahayn baynu imankana nahay xisbigii waddan iyo laislaam waa xisbi mucaarada madaxweynaha ayuu ag fadhiyaa faraxsanahay shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye ee ka dhici doona magaalo madaxda dalka jamhuuriyadda soomaaliland ee hargeysa haddii ilaahay ka dhigo baalinta ay bishu tahay 13-ka guul soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato xisbiga kulmiye ha noolaado gobolka salaag ha noolaado salaag ha noolaado gobolka salaag gobolka salaag waxa weeye waa gobolka gobollada ugu qiimaha badan leh aniga iyo reerka aan ka soo jeedaaba waxaan u malaynayaa dadka ugu taariikhda dheer xisbiga kulmiye inaan nahay xisbiga kulmiye waxaanu dhulka ka qaadnay isagoo urur ah maantana waxaa ka soo baxay laba madaxweyne waxaa ka soo baxay ra'iisul baarlamaan waxaa ka soo baxay golaha degaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin intaba waanu ku faarnaa waxaan laba kelmadood odhanayaa oo dardaaran ah
xisbiga kulmiye 2022 ayaa la aasaasay waxa laga joogay imiga 18 sano anagoo intan ka da'yar oo dhalinyaro ah ayaanu ka qayb galnay inaanu aanu ka mid noqono aasaasayaashii xisbiga kulmiye waxaan xasuustaa shirweynihii ugu horeeyay waxa lagu qabtay hoteelka shaqaalaha halka la oran jiray ee iminkana ay hay'adaha badan ee dawliga wada degan yihiin waxa loo yeedhayay dadka waa la soo kaxaynay waxa loo dhanayay kaalay igala qayb gal marka waddanka waxa ka calanwaleynayay xisbigii udub waxaan xasuustaa raggii markaa joogay wax yar baa ka nool waxaa ka mid ahaa oo shirka jeergaraynayay fagare maaragtay ninkii la odhan jiray axmed nuur fagare waxaa kale rag badan oo aan maanta halka joogin xisbigii sidaa laysugu yeedhayay ee lalahaa kaalay nagala qaybgal maanta wuxuu noqday xisbi 44 dalka oo dhan in ka badan ku guulaystay oo aqlabiyadiisii iyo cayaantiisii ay maanta halka dhalinyartiisii ay joogto marka wuxuu yahay xisbi marba marka ka dambeeya 48 doorashadii hore 28 buu keenay tii kale way ka darayd tii kale way ka sii badnayd haddana maanta wuxuu taagan yahay xisbiga xisbi aad iyo aad u weyn wa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic Television-ka gobonimo Hargeysa.